shirka caadiga ee golaha wasiirada oo ay muqdisho ku yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadan 2017-ka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay miisaaniyadda 2017. Kulankii Khamiis la ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu meel mariyay miisaaniyadda 2017. Miisaaniyadda 2017 ayaa waxa la horgeyn doonaa markii kala fadhiga baarlamaanka uu furmo golaha baarlamaanka si ay u meel mariyaan. Wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iilo Yunis ayaa saxaafadda u akhriyay shirka golaha wasiirada. Maanta waxaanalihii looga hadlay waxa ugu muhiimsanaa amaba qodobadii ugu waaweynaa hadaynu taabano waxa ugu muhiimsanaa xisaab xirka miisaaniyadda 2016 waana la isku raacay oo golaha waa isku raacay in la ansixiyo maaragtay xisaab xirkii 2016-kii. Laba qof baa diiday laakiin inta kale way ansixiyeen. Waxa kale oo qodobada ugu waaweyn oo iyagana lagu soo qaatay miisaaniyadda 2017 ama lixda bilood ee ka dhiman 2017-ka guluhu uu ansixiyay isagana markaas miisaaniyaddaas 2017-ka ee la ansixiyay kulli waxa la hoggaamin doonaa golaha shacabka way u gudbi doontaa laakiin dhinaca wasiirada waa la ansixiyay waana la isku raacay 26-kii wasiir ee golaha fadhiyay way isku raaceen. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaduna warbixin laga dhageystay waxay noo sheegtay in ay wadanka Turkiga in walaalahanahay uu noogu deeqay 24 tan oo dawooyin ah oo hadda soo socda oo maaragtay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Togdheer oo maaragtay ay dad badan uu soo ku dhacay in maaragtay iyagana wixii laga siiyo taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo isaguna arintaas soo jeediyay. Waxyaalaha kale laga hadlay waxa ka mid ahaa oo lagu soo qaaday meesha waxa ka mid ahaa arintii maxaa ku dhahday khaliijka waa lagu soo qaaday iyada laftigeeda oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay Yuusuf Garaad. Waxaana arintaasi maadaama inagu aynu ka tirsannahay ururka jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xal u helista muranka soo kala dhexgalay wadamada walaalaha ah inaguna aynu walaalaha nahay. Marka qodobadaas iyo qodobo kalena waa lagu soo qaatay oo ay ka mid yihiin marka waxa kale oo isagana maaragtay uu soo bandhigay wasiirka waxbarashadu manhajka cusub ee waxbarashada qaranka kaasuu usbuuca dambe keeni doono haddii ilaahay raaxdo maaragtay si cod loogu qaado. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka korontada iyo biyaha isagana warbixin baa laga dhageystay safar uu ku maqnaa awgeed ayaa warbixin looga dhageystay. Waxyaalaha kale oo lagu soo qaaday waxaa ka mid ah oo iyagu ugu horreyn intii aan lagaba hadal qodobadan intii aan la ansixin ka hor laga hadlay waxaa ka mid ahaa oo ajendaha ka horreeyay sharciyadii maaragtay hore loo ayn maaragtay la isugu afgartay ee 20-ka sharci ka koobnaa halkay marayaan iyo cidii wax ka dhiman yihiin iyo cidda u baahan maaragtay in wax lagala qabto waxana dhamaan la isku afgartay inay maaragtay ama maaragtay in go'aan lagu gaaray inaanay cidina aanay maaragtay waxba ka dhinayn qof waliba uu soo diyaarin doono. Marka taasina way jirtay. Waxa kale oo meesha ka lagu wareystay oo golaha dhexdiisa lagu wareystay wasiirka amniga ayaa isaga laftigiisa joogay. Wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyay maaragtay maalmahan waxa sidaan la wada soconno amniga aad iyo aad buu wanaagsan yahay Allah inoo qoodo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba dhamaantii. Wax badanna waa laga qabtay waana la sii wadi doonaa maaragtay waxaa sameynaya oo sugaya amniguna waa ciidamadeenii oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay siinayso mushaharka oo aan meel kale aan ka helin maaragtay taakulayn aanad ka helin oo ay dowladdu qarashkooda bixinayso waayo dowladdani waxa la yidhi waa in la isku tashadaa. Isku tashi waaye ayaa ciidamadan ku shaqeynayaan. Marka waxaynu ognahayba intaynu ognahay gobolka Banaadir inaan wax dhibaatooyin aanay ka dhicin intii rabadaantu ay maaragtay bilaatay ilaahay inay usaa inoogu dhameeyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxa kale oo maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu maaragtay uu isaguna uu noo sheegay ama uu kaga hadlay meesha in maaragtay xisaabiyaha guud ay la fadhiisan doonaan oo ay wax ka weydiin doonaan sida uu u shaqeeyo
ما دام هذا أي تحيد دولدني دولدي إسلح حسابتك وحيالها كله أو ما ركتي شركة لقى هذا وحكم يد أه إن أنا وح عن هور لوج سو جدين كلها وزير ده أو أن لو سو شيء أفر لا تنسى عضو كهر إن أنا الأنسحون دونين فرتون عبد النور كالسنتي في مقالة مقدشو.